wadooyinka gala xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa ayaa dhagxaan lagu jiray sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaas naxabsiga ayaa loo taxabay dhanka kale Faisal Cali Waraabi oo ah hoggaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo ama la xaliyo xiisadda u dhaxaysa xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani Ilyas Cabdicali ayaa Hargeysa ka soo waramay ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa goor dambe oo xalaya waxa ay xabsiga u taxaabeen xogayihii guud ee xisbiga wadani Qadar Cabdi Xuseen iyo sidoo kale hafayeenkii xisbigaasi Barkha Jaamac Batuun sidoo kale waxa ay xidheen oday dhaqameed ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani kaasi oo madaxweynaha Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyey eedo u marinayay warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa xadhigan lala xidhiidhinaya inay u xidheen mas'uuliyiintaasi kadib markii xisbiga mucaaradka wadani uu maalintii shalay ku dhawaaq la isugu soo baxo bannaanbaxyo ka dhaca magaalada Hargeysa kaasi oo ay xukuumadda ku muujinayaan xisbiga mucaaradka wadani sida ay uga soo horjeedaan sharci darro ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliland uu sameeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo xalay warar saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in aan shacabiga Soomaaliland lagu caburin karin xadhig isla markaana ay tahay in mas'uuliyiintaasi la sii daayo Cabdiraxmaan Cirra waxa uu si adag u cambaareeyey xadhigga loo geystay saddexdaasi mas'uul ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee wadani saaka waxa ku waabaristay xarunta dhexe ee xisbiga wadani ee uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirra uu isugu yeeray taageerayaasha xisbigiisa ciidamada kala duwan oo Soomaaliland iyadoo dhammaanba wadooyinkii xaruntaasi soo galay lagu xidhay dhagxaan sawirro laga soo qaaday xaruntaasi ayaa sheegaya in dadka qaar oo dhalinyaro badan ay hadda ku sii qulqulayaan xarunta xisbiga wadani laakiin taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Dabagala ayaa shalay sheegay in aanay ogolayn bannaanbaxa ay sameynayaan xisbiga mucaaradka wadani isla markaana wixii ka dhashay madax loo saari doono gudoomiyaha xisbigaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu wacdin jeneraal Faisal Cali Waraabi oo xalay goor dambe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in la dejiyo xaaladda dhexmiranaysa xisbiga mucaaradka wadani iyo xukuumadda Soomaaliland oo adeegsanaysa booliis Faisal Cali Waraabi waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliland isla markaana uu kala hadlayo xaaladda dalka ee hadda uu ka barnaamijayo xisbiga mucaaradka wadani marka waxaan ka cambaareynaa xadhigga ilaa haddana action de wadani ku kaco dadka lagu xira horta mu dhacmo qof ku falq sameeyo ayaa la xira waa laga yaabaa in de la yiraahdo si aanu mudaharaad ku dhicin tactics kala la ciyaaro laakiin xadhig de waxa weeye waa in lagu degdegay waxaan jeclaa inaan si dadka loo soo tiriyo xorriyadooda waxaan xasuusinayaa laakiin mas-uuliyiinta reer Soomaaliland de taladii way anaga tala goosanayna de aan taladii sugna waleena dowladda waxa leenahay dadka daayo rabshada dadka rabshada ma doonay idinku rabshada abuurina xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaaun dadku way sii kicisa dadku waxay ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharciga la raaco ku wanaagsan inaan gudoomiye xubin commission ah ayuu muranku ku taagan yahay waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dibba u dhacdo taadoon dibba u dhacdo taasoon imaneyn oo dib u dhac waa laga dhintay shacabka Soomaali uu ka dhimtay ma yeeliyo adduunku wuu nacay Ilyas Cabdicali Raadiyo Kulmiye Hargeysa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay Amiirka Qatar Tamim bin Xamaad Al Thani kulanka dhexmaray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo Amiirka Qatar ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga laba geesoodka ah ee labada dowladood ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka ah Soomaaliya kaga taageeray arrimaha ciidanka dhismayaasha waana safarkii afraad ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii uu la wareegay xafiiska xukuumadda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin ciidamada Amisom ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramay wararka idaacadda kulmi ay ka helayso magaalada Jowhar gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada Amisom ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaaladaasi dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen xali dhawaaqa madaafii xoogan oo ay ridayeen ciidamada Amisom kuwaasi ay weerareen dagaalmeyaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka oo qaatay muddo daqiiqado ayaa waxa uu ka dhacay fariisan ciidamada Amisom ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidamada Amisom ayaa iska caabiyay kooxdii weerarka ku qaaday oo ka tirsanayd Al-Shabaab wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac
balse aan si rasmi loo xaqiijin karin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi maadaama uu dagaalka dhacay xalay waqti dambe. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa ah saaki mid degan kadib markii xalay uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamada AMISOM ee dagaalmeelka tirsan Al-Shabaab. Xiriir aan la sameynay maamulka magaalada Jowhar ayaa inoo suurtagali weyday si aan wax u weydiino dagaalka xalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. ciidamada amniga ee Kismaayeen waxay saaka wadaan baaritaano xoog leh kadib markii xalay magaaladaasi Kismaayeen lagu dilay gudoomiye xaafadeed ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Kismaayo. Cabdi Maajid Cabaas Aadan ayaa Kismaayeen ka soo waramay. ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa tan iyo xalay howlgallo lagu baaday goob iyo kooxihii ka dambeeyay dilkii habeenkii xalay ahaa magaalada Kismaayo loogu geystay Axmed Buulle Ibraahim oo ahaa gudoomiyihii xaafadda Fiyaaf Madow ay ku dileen dablay hubaysan aan haybtooda la garanayn. gudoomiyaha oo xilliga la dilay ku sugnaa goob ganacsi uu ku lahaa xaafadda Fiyaaf Madow ayaa dhaawac soo gaaray oo uu geeriyooday saacad kadib cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. laamaha amniga Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in hay-adaha amniga ay tan iyo xalay ay ku mashquulsan yihiin baadi goobka dablaydii ka dambeysay adilkii loo geystay marxuum Axmed Buulle Ibraahim oo ahaa gudoomiyihii xaafadda Fiyaaf Madow. waa gudoomiyihii labaad ee toddobaad kadib lagu weeraro Kismaayo. dhowaan ayay ahayd markii kooxo hubaysan sidan oo kale hoygiisa ay ku weerareen gudoomiyihii xaafadda Dalcadda oo haatan dhaawiciisa lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajid Cabaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo. Cabdilmajid Cabaas Aadan, wariyaha Kismaayo, radio Kulmiye uga soo waramayo, aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula qaatay guddiga culimada iyo ganacsatada Puntland oo magaaladaasi gaaray. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan. waxaa xalay kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan guddiga uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalinnimadii shalay halkaasi gaaray. guddigan oo iskugu jira culimada ganacsatada Soomaalida ka kala yimid magaalooyinka Garoob iyo Nairobi ayaa doonaya inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xubnaha la socda ayaa maanta magaalada Beledweyne ka sameynaya kuurgal ku aadan shacabka la siiyey deeqihii la qaybinayay kuwa aan la siinin si iyagu ay u gaarsiiyaan deeqda ay wadaan. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo dhaweyn xal sameeyey ayaa ugu mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka deeqaha soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne sida ay ugu soo gurmadeen iyagu sigoona sheegay geesta kale in deeqaha sidii si cadaalad ah loo gaarsiin doono bulshada ku nool magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan iyadoo aanan jirin isdaba marsiin sida uu hadalku dhigay. wabiida Shabeelle iyo Jubba fatahaadaha ka sameeyey gobolada dalka ayaa waxaa ku barakacay dad fara badan kuwaas oo haatan la gaarsiinayo gurmad lagu samatabixinayo xaaladaha soo wajahay. dhowaan ayaa la doonayaa in dib u dhis lagu sameeyo wabiida dalka mara si aysan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu fatahin islamarkaana u geysan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. intaba sidaas waxaa sheegay maryaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed General Bashiir Goobe. culimaadiinka gobolka waqooyi bari Kenyana waxay walaac xoogan ka muujiyeen talaal ay Kenya doonayso inay ku sameyso haweenka. maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkan. warka carada la geleen leeyahay waxaa lagu yarayn rabaa, dhalmada lagu yarayn rabaa, saabteenaa lagu yarayn rabaa, dadka noqota Istanbul bato xisaabtu baa lagu yarayna beenwey. dhowaanahanba dowladda Kenya waxa ay waday dhaqdhaqaaq ku aadan in haweenka ku nool dalkeeda laga tallaalo nooc ka mid ah cudurka kansarka oo halis ku ah nolosha aadanaha. balse Soomaalida ku nool ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa waxay ka soo horjeesteen tallaalkaasi oo qaarkood ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu waxyeeleeyo in haweenka ay uur qaadaan. hase ahaatee waxaa ugu dambeyn arrintaasi war rasmi ah ka soo saaray culimada magaalada Garissa kuwaasi oo sheegay baaritaano dheer oo ay soo sameeyeen kadib in wax dhibaato ah uusan lahayn talaalkaasi isla markaana laga isticmaalo waddamo badan oo Islaam ah, wax dhibaato ahna uusan u geysanayn in haweenka ay uur qaadaan. intii Garissa meel kale joogaanba arrintii sax weeye sidaa iyada u qaataa talaalkii inuu hirgalo sax yahay oo wax dan oo kale loola jeedin waxyaalihii la sheegsheegayna asal muxuu ahaa wax ka jiraasan jirin waxyaana ka mid ahaa gabdhaha waxaa la rabaa inayna muxuu ahaa ay uur qaado waxba kama jiraan ti ilaahay uu muxuu ahaa qadara inay uur qaado intii alla qadaray uur qaadi tii alla islan qadarin inay uur qaadina ma uur qaadayso
كواشي حد أولسكو جاي وحاوي عذر كانسا كمدة كانسوين كابدا كانسر كناسها كان عامينك كانسر كفنها كانسر كسنببيلا كانسر بلن باجة مركا كان مانتاق اللاق حد لها يوا كانسر منك قلا هوينك كدعا كانسر با الله لي جانجا الله لي أنا لهرت إننا دولة بدن باقاتا إلا بقول يليف يطلن دولة دو جانجا دا قاتا لشيغي دولة بدن ومسلمين دولة مسلمين كقوة حرمري وحاوي حقا أكونت قديري حقا عافيمات قديري وكميد أيهين باكستان ماليشيا إندونيسيا تركي إيجيبت ومساردا لما ويقاتا bartamihii sanadkan 2019ka Kenya waxaa looga aqoonsaday cudurka kansarka musiba qaran kadib markii ay u geeriyoodeen masuuliyiin xilalka hayay dalka Kenya iyadoona haatan talaalkan uu yahay mid looga hortagayo nooca kansarka ee naasaha haweenka ku dhaca maslaha Bukar Haji Radio Kulmiye Nairobi dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay cunqabateentii ay golaha amniga ee qaramada midoobay ku kordhiyeen Soomaaliya war saxaafadeed uu soo saaray la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Maxamed Cali ayaa waxa uu ku sheegay in cunqabateentani ay Soomaaliya ka hor istaagayso sidii ay uga adkaan lahayd ama ay u heli lahayd hub ay kula dagaalanto argagixisada waa sida hadalka u dhigay waxaa kale oo sheegay in Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay kaga adkaan lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab balse ay xayiraadan lagu kordhiyo ayuu ku tilmaamay inay tahay caqabad kale oo hor leh qaramada midoobay ayaa jimcihii sare u qaaday cunqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya taa oo lagu kordhiyo muddo hal sano oo dheeraad ah warkii subax heerar iyo kulmiye ayaa la socotaan marka naqbaradka caalamka booliska ismaamulka Hong Kong ayaa hareeyay xarun jaamacadeed oo ay xalay dibadbaxayaashu gudaha u galeen tobanaan ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa isku dayayaan inay goobtaasi ka baxsadaan balse markii uu ugu waagu baryo hase ahaatee booliiska ayaa u adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo rasaasta canjirka ka samaysan dibadbaxayaasha ayaa maalmihii dambe sare u qaaday dibadbaxayaashooda rabshadaha wato kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hong Kong dibadbaxayaasha ayaa markoodii hore ka bilowday sharci muran badan dhaliyay oo maamulka la galay dawladda Shiinaha kaasi oo dhigayay in dadka dambiyada ku gala Hong Kong lagu maxkamadeyn karo dhulweynaha Shiinaha ugu dambeyntiina dhageystayaal madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani ayaa ka digay dibadbaxyada rabshadaha wate ee ka soconaya dalkiisa kuwaasi oo uu sheegay in ay hor istaagi karaan ama ay horseedi karaan amni daro dad lagu qiyaasay 87,000 oo ruux ayaa ka qayb qaatay mudaharaadadii ugu dambeeyay ee dalka Iran ka dhaca iyadoo lagu soo warinayo in ugu yaraan ay dibadbaxyaashaasi ku dhinteen ilaa iyo 2 ruux 10 waa 10 banki iyo bakhaaro ayaa dib la qabatsiyay dadku xaq ay u leeyihiin inay dibadbaxaan balse waa in aysan rabshado wadan dibadbaxidaasi ayuu yiri madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani isagoo intaasii raaciyay in aysan aqbalaynin amni darro